جزاك الله خيرا سؤالنا بقول افراد waxaa isaailadani leedahay waxaan ahay hooyo haas ah aruurna leh ninkayga waxaan uga soo tagay afrika muddo 4 sano ahna isma arag inta kadib waxaan labadeena go'aan ku gaadnay inaan kala tagno uuna i furay furriinka kadib bil anigoo aan ciidada dhameysan ayaan nin kale guursaday maxay diinta islaamka ka qabtaa horta haweenta hadii ay ninkeeda kala maqan yihiin oo iyagoo muddo kala maqan uu soo furo ama ka dhintaba maalintii uu furay ama uu ka dhintay bay cidda bilaabaysa macnaheedu sax ma aha muddo ma aan is aragayseen uga cidda tirsanaya waa shubhad dadka qaarkood geli karto nin aan intaas oo sanaba kala maqnayn haddana ay soo furay ciddadan u galay maxay tahay waa arin qalada marka la furay ama ninku ka dhintay ayay cidda bilaabaysa gowdar marka inta inay fahansaneyd baad moodaa oo ciddadii wayba bilowday laakiin iyadoon dhameysanin bay nin kale guursatay arintaasina waa khald bi ijmaac ulama culimada dhan baa isku waafaqsan inuu san guurka dambe sax ahayn quraanka kariimkuna waa tilmaamayaa masaladaasoo alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala walaa taczimu cuqdata nnikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah haweenta ciddada ku jirta ilaa ay ciddada dhammaysato ha guurininoo xadhiga ha ku xidhina haweenay ciddada ku jirta haddii la meheriyo culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan meherkaasi wax jir ahayn marka ma asixin guurkaa dambe ma asixin ninkaas gadaal leedaa waan ka guursaday ciddadii anigu ku jira waxa idin dhex maray guur sharciya maaha waa inaad kala dhaqaaqdaan oo ama la idin kala eriyo wax marka kadib waa inay cidda tirsato maxay tirsanaysaa in badan culimada ka mida waxay qabaan ninkii hore oo cid furay oo isagoo ciddadiisa ay ku jirto ay guursatay ciddadiisii horta intii ka laabnayd bay la imaan dumarkana haddayba caado helaan waxay ku cidda tirsadaan dhiigga soo ma ama ka soo qaadno iyadoo hal dhiig heshay bay ninkan dambe guur ma dhihi kare laakiin muxuu isfarsamaysteen soo ma meeqa laabna laba laabnay soo ma haa labadii dhiig ee laabna ee ninkii hore ciddadiisii ka laabnayd horta waa inay la timaado markay labadaa dhamaysatay kadib bay kan dambe isfarsamaysteen bay haddana cidda gelaysaa oo saddex dhiig oo dambe haddana tirsanaysa marka kadib ayay ninkay doonto guursan hadduu isagii iskeenana waa guur cusub iyo hawl cusub waa sidaasi qaban jumhuurtu oo guursan karaa bay leeyihiin laakiin waxaa jirta riwaaye cumar laga wariyo oo dhahaya ninkaasi weligiiba ma guursan karo nin kale unbay raadsan mooye kaasi isaga baab uma furna maalikiyadana sidaa maray oo waxay yidhaahdeen maadaama uu wax farsameeyo khaldamay oo uu ka hormaray haweenaydii intayna ciddadii dhamaysanin uu soo hormaray hal xirmaaniyo man istacjala shay'a qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi weligii ma guursan karay leeyihi riwaaya oo laga wariyo weye cumar ibn khataab radiallahu tacala canhu laakiin culimmada badankood waxay qabaan ciddooyinka markay dhammaysata kadib raggu ka mid yahay raggaasoo doonahayuu ka mid yahay hadday rabto way guursan ehelkeediina uu ogolaado guurkooda dambena waa saxayaa bay qabaan wallahu aclam.